dunida waxaa soo maray maalmo madow oo ku xardhan qalbiyada dad badan. bartamihii 1994 muddo lagu qiyaaso 100 maalmood gudahood ayaa waxaa lagu xasuuqay dad tiradoodu dhan tahay 800,000 oo qof. waxaan muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan xasuuqii ka dhex dhacay waddanka Rwanda. Rwanda waa waddan bad ahaan aad u yar. waxay ku taalaa bariga iyo bartamaha Afrika, taasi oo lagu tilmaamo mid ka mid ah wadamada ugu baaxadda yar qaaradda Afrika. waxaa ku wada noolaa laba qowmiyadood, Hutu iyo Tutsi, kuwaas oo ahaa walaalo, waxayna wadaagi jireen luqad iyo dhaqan isku mid ah. marnaba lagama filanayn in dhex mari doono gumaad iyo cadaawad qoto dheeri. tiro ahaan waxa badan qowmiyadda Hutuga. Rwanda waxaa soo gumaystay laba gumayste, Jarmalka iyo Beljamka. dagaalkii labaad ee adduunka kadib waxaa Rwanda yimiday gumaystihii Beljamka, waxaana uu kala sameeyey labada qowmiyadood kaadhadh isagoo ku kala salaysiinayay kala sarrayn. gumaystihii Beljamku waxa uu dhegta ugu riday qowmiyaddii Tutsiga in ay tahay qowmiyad ka sarrayso qowmiyadda Hutuga, kana xadaarisan tahay. wax walba uu hayena gacanta ayuu ugu riday. arrintana waxa ay noqotay mid ay dadkii Tutsigu ay aad ugu riyaaqeen. Beljamku ma kala jeclayn labada qowmiyadood, laakiin kaliya waxa uu rabay sidii uu dab iyo holac u kala dhex dhigi lahaa labadan qowmiyadood ee walaalaha ah. kadib waxa uu dhisay nidaam ah kala soocid Hutuda iyo Tutsiga. halkaana waxaa ka bilaabantay cadaawadda u dhaxaysa labada qowmiyadood. marba marka ka dambaysa waxaa sii xoogaysanaysay cadaawadda u dhaxaysa ee u dhex dhigay Beljamku labada qowmiyadood. sidii aan horeba u soo sheegnay, Beljamku ma kala jeclayn labada qowmiyadood ee waxa uu watay danihiisa khaaska ah. si lama filaana ayaa Beljamku taageeradiisa ugu wareejiyay Hutuga. Tutsigana hawada ayuu ka saaray, wax walba Hutuga ayuu gacanta u geliyay, waxaana uu shaaciyay inayna Tutsigu ahayn Rwandis dhab ah. 1973 waxaa xukunka Rwanda qaab afgambi ahaaneed kula wareegay nin la oran jiray Juliana Habyarimana oo ahaa madaxweynihii labaad ee Rwanda. hayena talada dalka 1973 ilaa 1994. waxa uu ahaa nin dictator ah oo madax adag. waxa uu ka soo jeeday qowmiyadda Hutuga. waxaa sii xoogaysatay xiisadii ka dhex taagneyd labada qowmiyadood. isla waqtigaana dadkii Tutsigu waxa ay ku jireen tababar iyo is-abaabul jabhadeed, maadaama Tutsiga laga cayriyay waddanka. waxayna xilligaa ku sugnaayeen waddanka dariska ee Uganda, halkaas oo ay ku aas-aaseen jabhadda waddaniga ah. 1991 jabhaddii xoreynta ee Rwanda ayna hogaaminaysay qowmiyadda Tutsigu waxa ay isku aragtay inay iska dhicin karto qowmiyadda Hutuga, waxayna duulaan ku soo qaadeen nidaamkii Rwanda, halkaas oo lagu jabiyay jabhaddii lagagana dilay hogaamiyahoogii. halkaasna hogaankii waxaa kula wareegay Paul Kagame oo ah iminka madaxweynaha Rwanda. Paul Kagame waxa uu dib u abaabulay oo dib iskugu dabariday ciidankiisii, waxaana uu afka u saaray caasimadda dalka Kigali. halkaas marka uu xaalku marayo waxaa xaaladda Rwanda faraha la soo gashay qaramada midoobay, waxaana halkaasi ka dhacay heshiiskii loogu magac daray heshiiskii guusha. balse waxaa ka biyadiiday heshiiskaasi taageerayaashii madaxweynihii xilligaa talada dalka hayay, Master Juliana, oo markiisii horeba ku qabsaday talada dalka afgambi ahaan. waxaana dadkaasi ka mid ahaa xaaskii madaxweynaha, waxayna aas-aastay idaacad loogu talagalay in lagu aflagaadeeyo dadka Tutsiga, iyada oo lagu kicinayo laguna dhiirigelinayo qowmiyadda Hutuga. waxaa dadka Tutsiga loogu yeedhi jiray laguna tilmaami jiray magacaan damiirka nool uu ka yaqyaqsoonayo. 6 bishii Abriil 1994 ayaa waxaa la soo riday diyaarad u saarnaa madaxweynihii xilligaasi hayay talada dalka oo ahaa Hutu, Master Juliana Habyarimana. arrintaas oo ay dadkii Hutuga ku eedeeyeen jabhaddii Tutsiga ee Rwanda. waxaa halkaasi ka bilaabantay cadaawad u karkaraysa sida dabka fulkaanaha. maadaama ay Hutuga xilligaasi talada dalka hayeen, waxay hubeeyeen maleeshiyaad loogu talagalay in ay gumaadaan Tutsiga. waxay beegsadeen Tutsiga, waxaana la istaajiyay dariiq kasta iyaga oo ku hubaysan seefiyo, majooyin iyo midiyo. waxaa qoorta loo dheereeyay qof kasta oo kasoo jeeda qowmiyadda Tutsiga. waxa uu gaaray heer ilaa labada qof ee isqaba ay iskumaadaan. maydka Tutsiga ayaa sida jagaca meel kasta daadsanaa, waxaana uu noqday tuuro lagu turaanturoodo. Paul Kagame waxa uu gacanta mariyay caasimadda oo iyadna isku bedeshay xero uu maydku ka dhigtay qashin. muddo 100 cisho gudahooda ayaa waxa lagu xasuuqay dad tiradoodu dhan tahay 800,000 oo qof, ahaana 85% Tutsiga. waxay sidaasi ahaataba waxaa la dhisay xukuumad uu madaxweynaha ka ahaa Bisomango.
Paul Kagame uu ka noqday madaxweyne ku xigeen laakiin awoodda uu isagu iska lahaa Paul Kagame arrintanina waxay cabsi badan ku abuurtay dadkii Hutuga ee geystay gumaadka daran waxaana qaxay malaayiin Hutuya taas oo sababtay in uu madaxweynihii xilka iska casilo waxaana halkaasi xilka kula wareegay Paul Kagame oo ah madaxweynaha dalka imika kana soo jeeda Tutsiga waxa uu dhisay nabad isaga oo xukuumaddiisuna dhexdhexaadisay dadkii cadaawadu soo kala dhex martay Tutsiga iyo Hutugu waxay mar labaad noqdeen walaalo isjecel waxayna go'aan ku gaareen in uuna dib u dhicin xasuuqii soo kala dhex maray Kigali oo ahayd caasimadda dalka una ka dhacay xasuuqii dadka tirada badani ay ku naf waayeen imika waxaa lagu tiriyaa inay tahay caasimadaha ugu quruxda badan leh wadamada Afrika dadkii reer Rwanda waxay noqdeen kuwo iscafiyay waxaana wadanka Rwanda ku tallaabsaday horumar iyo dhaqaalihiisa oo saayid u kordhay arrintanna waxay keentay inay dadka reer Rwanda ay sharaf iyo haybad ku yeeshaan dunida inteeda kale lagana qadariyo qof kasta oo ka soo jeeda wadanka Rwanda ilaah waxaan ka baryaynaa in ay Soomaali maalin ka korto cuqdada madaxa ka gashay ay wax burburiso maahayna ayna wax kale ka helayn una horseeday ubadkeedii kuwa aan laga qadarin dunida inteeda kale